بسم الله والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى بمحله إنه نبدي عافمات قبنا يسوع كان مدشن aynu ku xusayno 13 guuradii qalin jabinta jaamacadda Burco iyo sanadkii ay 17 jirsatay jaamacadda Burco. ugu horeyn Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo dambigiisa dhaafo adeer Cali Nuur oo saacad ka hor halkan soo fadhiistay isagoo doonaya inuu inantiisa la qaybsado farxadda qalin jabinta isla markaana hoolkan inuu fadhino soo fadhiistay kadibna kursiga ka dhacay saacad kadibna geeriyooday iyadina aanay u suurtagelin nagala qayb qaadato farxadda halkan. Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u weydiinaynaa inuu dambigiisa dhaafo inuu jannadii firdawsa ka waraabiyo niyadiisii wanaagsaneed iyo ubadku barbaariyay inuu ugu shafeeco qaado innagana inay cibra qaadasho inoo noqoto in naftu ammaano tahay oo adigoo soo xidhay suudka arooska ama subaxa soo kacay ama qalin jabin soo kacay ama shaqo soo kacay inaan lagula solansiinayni haddaad yartooda aaminsantahay weynaanta lagu dhinto ama haddaad weyntooda aaminsantahay in xanuun qofka soo helo siduu u geeriyoodo inay wuxuu intaa ku xidhan tahay sida aawadeed waxyaabo badan looga diyaar garoobo. marka labaad waxaan u hambaleynayaa 576 arday ee maanta halkan ka qalin jabinaya ee kulliyadaha kala duwan ka qalin jabinaya ee ay ka mid yihiin macallimiinteedii ee ay ka mid yihiin maamulayaashu ee ay ka mid yihiin dhaqaatiirtu ee ay ka mid yihiin shaqaalaha jaamacaddu ee ay ka mid yihiin qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Burco. waxaan leeyahay hambaliyo ilaahay cilmiga aad barateen ha ka dhigo kii adduunyadiina iyo aakhiradiina anfaca kii magaciina iyo manfaciina siyaadiya ee aan mudarro idin soo kordhinin. 85 arday oo master ka qalin jabinaya oo uu ka mid yahay Axmed oo halkan taagnaa iyagana waan u hambaliyeenayaa. waan ka xumahay inaan markii labaad ka hadho inaan heerka labaad jaamacadda Burco ka dhigto shaqada aan haya awadeed laakiin waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaan ka mid noqdo insha Allah ta'ala kuwa shahaadooyinka la guddoonsiinayo jaamacadda Burco oo ka mid ah jaamacadaha Burco ee magaalada ku yaala isla markaana ka mid ah jaamacadaha ugu tayada badan dalka. waxay jirtay 17 sanadood oo kaliya waxa lagu sameeyay maalgelin bulsheed 2004 baa la aasaasay. waa jaamacadda aan oran karno waxay ka soo baxday wixii loo aasaasay wax soo saarkii ay soo saartay oo aan anigu ka mid ahay shirkadaha maamulayaasha gobolka Togdheer ka mid yihiin shaqaalaha ugu badan ka mid yihiin kuwa dawladda iyo wasaaradaha hogaamiya ay ka mid yihiin kuwa dhaqaatiirta ee jooga dhakhtarada ay ka mid yihiin iyo kuwa adeegyada kala duwan magaalada u haya. waxa la oran karaa maalgelin bulsheed iyo hanti bulsheed inay noqoto way ka dhabaysay. waana u mahad celinaynaa guddiga jaamacadda Burco oo halkan xubno ka mid ka fadhiyaan isla markaana maalinta isku tashi ku sameeyay dhagax dhigeediina nasiib aan u yeeshay inaan maalinta taagnaa maantana anigoo ka qalin jabiyay maayirkii Burco aan halkan ugu hambalyeynaa 17 sano kadib inagoo wax soo saarkeedii 570 arday halkan ka qalin jabinayaan aynu taaganahay. waa mahadsantiin adeer abaalkiina ma gudi doono. aqoonta marka loo yimaado Ilaahay subhanahu wa ta'ala aqoonada kala duwan 779 jeer buu Quraanka ku soo celceliyay. Ilaahay waxaad ku aragtaan afala tadkaruun afala tubsiruun afala taaqiluun dad nool soo taagan ayuu Ilaahay markuu qeexay wuxuu yiri sumun bukmun umyu fahum la yarji'uun way dhagalaayeen way indhalaayeen way qalbi laayeen qaar baa waxa lagu yiri kaanahum khushbun musanada wa in tasma' liqawlihim haddii aad xataa maqashaba ereyadooda ku cajabiyeen laakiin waa maxay waa udub hargalay taa macnaheedu waxay sheegaysaa in aqoontu ay socotiiso garaadka qofka iyo garashada laakiin aanay ahayn inaad waxna qori karto waxna aqriin karto laakiin ereyada ka soo baxaya sidii Nabi Maxamed alayhi salaam iyo dadka kale aqoonta leh waraasiquna fil ilmi inay noqdaan kuwa wax daweeya ereyadu waxna way dilaan waxna way daweeyaan. sida aawadeed ayaa hadalku u yahay waxa macnaha u sameeyo dunida oo dhan iyo inta halkan joogtay imka hadlaysa inay ereyadoodu macno u sameeyaan. waxa jira in aqoonyahan oo 5 erey soo qoray habeen hore ayaa wuxuu ka sheekeynayay dhibaatada ay haysta wuxuu yiri waxa dhibaatooyinka cudurada ay bulshada la nool waxa kamid ah siyaasad mabda' la'aan
aqoon dadnimo la'aana ganacsi akhlaaq la'aana warbaahin wacyi la'aana iyo damac damiir la'aana intaaba waxa ka hortagta in garashadaada iyo qalbigaagu uu fayow yahay axmed cantarna waa ka yidhi aqoontu markay dhab tahay ruuxa ehelkiisa tahay waxay ka ilaalisaa inuu qof ujeedalihi garaadka ka iibsan karo weydiinta ka oodi karo afkaarta u yeedhin karo waxaan idinkula dardaarmayaa 5 qodob oo qura haddaad tihiin ardayda jaamacadda maanta ka baxaysa qaacidada koowaad waxaad adigu isbartaa ha ka bataan waxa aad ka barato meelaha kale kala duwan adigu waxaad isbartaa waa inay ka bataan laba wax kasta waa inaad wax ka barataa technology-ga waa inaad wax ka baratid caafimaadka waa inaad wax ka taqaanid waa inaad injineernimada wax ka taqaanid waa inay ereyadeedii iyo qaab noog wax kaga baxsan yihiin waayo waxa kaa xigta inaad akhrido iyo inaad ka baadho aqoonta imika la diyaariyay technology-ga laakiin haddii lagu turjumayo oo aanad marka guri lagu dhisayo aanad garanaynin qaabka dhismaha aasaasiyaadkiisa haddaad caafimaad dhakhtar tegaysana aanad garanaynin basic anatomy-ga mad noqonaysid aqoonyahan qodobka saddexaadna waxaan kula dardaarmayaa aqoon akhlaaq leh inay noqoto baraha bulshada waxa ka socda ee macallimiin leh ee ardaydii leh ee bulshada qudunka kala taabacsan leh waxa ku jira dad wax bartay oo qalin jabiyay waxaynu doonaynaa weedhaada aqoonta lehi in ay buriso kun weedhood oo miidiyaha ka socda oo xunxun kaliya baa ku filan haddaad adigu nadiif tahay marka waxaynu u baahannahay inaad muujisid inaad tahay aqoonyahan inaad tahay aqoonyahan kadibna aad adigu isku daydid inaad aqoon akhlaaq leh ku soo bandhigtid oo markaad wax naqdiyeynayso aanad madaxda caayin mas'uuliyiinta caayin jaamacadaha caayin dhakhaatiirta caayin laakiin aad u soo gudbiso sida la yidhaahdo dhaleecayn wax toosin leh constructive criticism waa inaad taqaanaa ood isbarbardhig samaysid haddaa qofka gaalooba aqoonta diinta lama xukumiyo laakiin waxaa la baadhaa miyuu caafimaadkiisu taa ma aha miyay cidi ku qasbaysay duruufi miyay jirtay intaasoo cudurdaar baa jira waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ilaahay subxaanahu watacaala baa dunida abuuray muslim baa dadka ka tihiin muslim mar haddaad tihiin risaaladii ilaahay soo dejiyey ee 6236 aayadooda fariinta ay sidaan waa inaad ku taagnaatid taasaa kuu sheegaysa kuma weeye aqoonyahanku هو الذين لا يمشون على الأرض هونا هو الذين لا هذه قال له شيء يا الله قولها الله يا وايو لكل قارئ بوكس على القرآن وقدام بينا أف سوماليا ولا لا يا لقويا باتاي لغة هذا أف سوماليا برو مركز واحد قد بيني يسوع هسوق قد بيني وحي يعوده وعرفتي هذا السيد يسوع قد بتو مالها وقول بدنا واحد قد بيا وأفكا مركز مدلك هذا يسوع هي مركز وربعين ده وحكو قريسين وين صوبرت أف سوماليا hab qoraalkiisa saxan isla markaana ereyada aad wax ku gudbinayso si karaamo leh aad u xulatid kadibna waxay sheegaysaa Facebook-ga ugu badan waxa isticmaashaan oo erey buu ku qoray ninka gaalkaay what is on your mind maxaa maskaxdaada ku jira laba erey haddaad soo qorto adigoo aan dalka ila joogin oona weligaa ku arkin ayaa waxa la qeexi karaa qofka waxa soo qoray ka uu yahay markaas si aad u muujiso ka aad tahay iyo inaad qof nool tahay sida qof wax bartay qof wax baranay kama si lahay walmeediin af Soomaaliga si fiican u barta waxa badan oo badan dad wax bartay oo aan hal box qurux badan u qori karin ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa in Niciimo la yiraahdo halkan ka hadashay sanad ka hor 17 bishii 9 2022 markii aan qalin jabinaynay waxa ay sheegtay shaqo la'aanta iyo qaabka ay tahay iyo rajadu maanta inay bilaabmayso annagu dawladda hoosaan kaalinta waanu ka soo baxnay macallimiinta jaamacadaha Burcadhiga nimankii ka qalin jabiyay iyo nima wada mastered iyo degree ayaa dawladda hoose ka shaqeeya oo gudoomiyaal degmooyina oo agaasimayaala oo madax waaceediya oo madax faraceediya oo habla iyo wiilalba leh waxa markaa anagu oran karnaa maadaama dhalinyaradii degmada Harmuudka la wareegtay tahay inaanu maanta noo shaqeeyaan oo aanu shaqo abuurka kaalin ka qaadanay dad aqoon leh oo maanta luuqado kala duwan ku hadli kara email loo soo diri karo office man ah oo markuu xafiiska fadhiyo yaqaan xafiiska shaqadiisa marka taana waan ugu bushaareynaya waxaan aaminsanahay maalintan meesha ka tagayno in loo iman doono dad bride oo dhalinyaro ah oo ay dawladda hoose tahay maanta meel lagu hamiyo halka ay ahayd sanad ka hor meel shaydaanka laga naari karo ma dawladda u shaqo tagtay laakiin meel maanta kamida shaqo bixiyaha degmada isla markaana meel ay waalidiinta halka qalin jabinaya ardayda kula dardaaraan aad iyo aad baa u mahadsantihiin jaamacadda Burcaan u mahad celinaya mudane madaxweyne waa kaaga mahad celinaynaa sanad ka hor 17 bishii 9 dhagax dhigtay dhismaha jaamacadda maantana aad xadhiga ka soo jartay ayadoo ay tusaytay
intaabsiya maxamed siciid daabshiila waxaan leeyahay ilaahay ku barakeeyo maalkana ku barakeeyo ardaydana waxaan leeyahay aqoontu markay dhab tahay ruuxa ehelkiisa tahay waxay ka ilaalisaa inuu qof ujeedada iyo garaadka ka iibsan karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.